مدحونها جمهورية الصومالي لان مدن موسى بيح عبدي ايا كلان سحقوريسي يسو آليس كوكوشرا لقا تي اقوينيهان كا قبل كا تقدر كواسو كاكل سعودي چام عدها قبل كان كويا لا وحانا كلان كان لغو قبتي برحد مدحتو يدا برعو يدو رحمد دا الله اي روبكو سود دادي بلسا كلان كا او سيحب سميو سعودي او آنو روبكا سباچين مدحونها جمهورية الصومالي لان او لدرين بلشديسا aya ugu jawaabay weydiimaha aqoonyahanka gobolka Togdheer ay weydiyeen iyadoo roobku daayo waxana madasha goobjoog ka aha madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi gudoomiyaha cusub ee xisbiga kulmiye xubno kamid ah golaha wasiirada Mayro Barasaabo masuuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda iyo aqoonyahanka iyo waxgaradka gobolka Togdheer gudoomiyaha jaamacadda Burco Dr. Ciise Nuur Liibaan iyo wasiirka waxbarashada Soomaaliland Ahmed Maxamed Diiriye Toorno ay iftiimiyay ujeedada kulankan looga gol leeyahay maanta waxa weeyaan madal bilan oo ay isku mudan doonaan malaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo bahda aqoonyahanka jaamacadaha ka tirsan gobolka Togdheer jaamacadaha iyo jaamacadda Burcoba waxay boorinaysaa in nabad lagu heli karo horumar dadka iyo dalkaba إن بدأ إنه حريرها وذقبنا هبينك أقويها إنك يم ذحينها وحين دون إن مركا إسواري سقاسي وين نقطة سؤالها أم حق تاسي ميد دنت جود دببلج وح كفا إيديو أما هذا دو وح كفا إيديس شام عدا هذا كفا إيديس أما هذا بشخصية كفا إيديا أقويها إنك أي وح جرت كقبل كتقدر أي سؤال كت علقة حالة جود الدلكة سياسة حكومة دو ku taageeraysa beelaha la haybsooco iyo isku xirka jididka gobolada Soomaaliland iyo wada hadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya u soo bandhigay madaxweynaha ee bulshada jidka la takooro oo la haybsooco bulshooyinka ganacsiyada ay haysteen waxa muuqata in dowlad lagu soo qaaday raisliyaashii waa laga wareegay ganacsiyadii kalena waa laga wareegay ka masuul ahaan iyo ka madaxweyne ahaan bal looga waran waxyaabihii aad bulshooyinka la haybsooco u qabatay mudana madaxweynaha waxayna waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo wadada isku xidha ood weyn iyo Hargeysa oo run ahaantii anagana muhiim aan arkayno waxaad aaminsan tahay mudana madaxweynaha adiga iyo wasiiradaada iyo xukuumadaada iyo dadka kale ee liidka Soomaaliland in ictiraafkeenu ku xidhan yahay Soomaaliya haddii ay jawaabtu tahay maya maxaa ula furteen wada hadallada madaleeska 12 sanadood soo jiitay مدن موسبيح عبد مدحونها جمهورية الصومالي الآن أي سقط الدير أو ويا رجل ماله وقد شوابي وديمها وقيمي أقويها عن كقبل كتر دير وترى جودو سوى شرتين لرا وضع وأنا أرجع حيران دسك ومدينا وري لكن هلانين مساتس كوالك وعديا شركة والسك وعديا وفن المديدو محاطك قوتي شرعية بلا بلا قرأ وحكمها إن عند التأجيل بيع الشقة له خمسة لسنين. شقوقين كه قبل شري لقى قاضي. وحمصوص الرئين عند التأجيل بيع الشقين يقلود داي. هاك هلا وراه يرسلون خور أحسن أي أفسار يهلا بدرو هلا بدرو قلنت. كيت كاو حلم سين بدو وضع معش. نقارن بهيسا حتى هو حلم إن بدو طبعا الكوكا إنه شركة السمال هذا اللي عقد بار هيسا. إن يستدي السمايان إن يوضع السمايان إلي طول كاريكتان وإلى عاد كلا صوب حال ولو يكون عليه طلع عاد دي بدأ قاعد يدعنا إنه وصل وين ويسو مركا ونو بدأ يرجعنا قرار بانو قرري وانو أشرنا إنت أصلا مرد بالور يستا لكن غالب بعض أرجع كحنبت اسم اللي هي ندور شدور هي أيا نوصل خلينا هي هذا هو إيا سيستا قلت كدور شدوري waxaan la hadlaynaa oo kaliya dalkaasi marka aynu tagno meel neutral ah oo aan raacsanayn cidna Soomaaliya iyo Soomaaliland waxaanu tagaynaa oo kale markay makhraad ka noqdaan siyaasiyiin iyo dowlado iyaguna neutral ah oo aan cidna raacsanayn oo enforce garayn karaya waxii halkaa laga yeeshay dejinta xaaladda siyaasadeed ee dalka waxqabadka bulshada baahiyaha gaarka ah qaba ee xukuumadda
iyo adeegyada caafimaad ayaa ka mid ah weydiimaha aqoonyahanka gobolka Togdheer ay u soo bandhigeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada. Madaxweyne, haddii aynu nabad doonayno waddanka, aynu aad iyo aad ma samayn karnaa tanaasul waxyaalaha aynu horyaalla ee qodobada inoo qoranayno horyaalla si aynu u helo nabad aad iyo aad u degan. ardayda duruufaha khaaska ah qaba ama baahiyaha gaarka ah oo aad u badan gobolka Togdheer, waxaan ku weydiin lahaa su'aashaas in ardayda wixii aad ma garanaysaa scholarship haddii la siin karayo iyo haddii la caawin karayo. Waxaa jira baahiyo badan oo ay dadku qabaan oo maxay toolay dhanka caafimaadka, waxaana maxay toolay ku magacaaban ay leedahay gobolku dhakhtarka dowladda. Madaxweyne Muuse Biix Cabdi ayaa ka jawaabay weydiimahan. Markaan nabadda aniga talayga doonayo iyo xukuumadda iyo xilkan qaranka u hayo, waxaa laygu leeyahay in inta badan aniga tanaasul ilaa lay garaaco oo ogolaadaaba xaq laygu leeyahay. Wasay tahay dee, waxaan ogolahay in wax ugu badan tanaasul aan sameeyo. Marka aniga nabadda layga bari maayo, nin walo kale intaa baa laga rabaa. Wasaaraddu waxay sanadkii 2020-kii wasaaraddu waxay samaysay deeq waxbarasho la yiraahdo Somaliland Scholarship. Jaamacadaha dalka ku yaala waxaa mid kasta aanu kula heshiinay kuwa public ahayna inay 10% ardayda soo gasha ay deeq waxbarasho siiyaan, kuwa private-kiina 5%. Dabeetana wadartaa marka la isku daro oo deeq waxbarasho in la siiyo. Waxaa jira waxyaabo badan oo aan lacag laga qaadin oo bilaash. Waxaa ka mid ah safaynta kelyaha oo arrin aad u dhibaato badan oo ka mid ah xanuunada soo kordhaya. Adeeggaasi waa adeeg bilaash. 3 cusbitaal baa lagu sameeyaa, waa cusbitaalka Burco, cusbitaalka Weyne Hargeysa iyo cusbitaalka Boorama. Waxaynu haysanaa 6 gobol waaweyn iyo Gabiley waxaa ka samaysan 6 cusbitaal oo maanka ah. 6da cusbitaal ee maanka ah, shaqaalaha iyo dawada iyo raashinka iyo sariiraha iyo gogosha iyo wax waliba waa bilaash. Aqoonyahanka gobolka Togdheer ayaa su'aalo ku saabsan adeegyada bulshada iyo siyaasadda dalka ee amniga u soo bandhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland. Madaxweyne, waxaa jira dalka qaab ay hay-aduhu wax u bixiyaan oo la yidhaahdo cash transfer, oo weliba imika loo bixiyay unconditional cash transfer. Waxaanu keenay cillado aad u badan oo aada mooddo in dhaqaalihii ama livelihoodkii dadka lagu baabiinayo. Innagu waxaynu ahayn dad beeralaya iyo dad xoolo dhaqataa. Iminka miyigii haddaad tagto waxaad arkaysaa faamiligii oo moobilkuna eegaya. Gobollada bari waxay ku ciilan yihiin inta badan inay qaataan kaarka aqoonsiga Hargeysay u tagaan dowladda hoose iyo waxa weeye nidaamkii ka jiray goboladan. Inta badan waxay dhibtu ka jirtay si ay dhalinyaradii ugu hesho fursad shaqaale, sidoo kalena looga hortago oo laga badbaado mashruucyada lagu soo qaybinayo gobolada. Mudane madaxweyne, in dadka loo sameeyo ama la jiheeyo oo lagu jiheeyo dhulka si ay ugala soo baxaan wax soo saar shaqana uga helaan. Madaxweyne Muuse Biix Cabdi ayaa ka jawaabay weydiimahan. Arrinta waxaan si wanaagsan inay soo dhamaatay ciiso Dettore, arrinta waa soo dhamayn. Sida aad sheegtay, dhibaatooyin waaweyn oo qayr caadiya oo dhaqan guura oo maxaa leedahay inaad ku tiirsanaato qofa inaad shaqaysanina ayuu nagu abuuray. Marka waxaa laga soo saaray sharci, xeer baan soo saaray sida loo maamulayo. Su'aasha beeraha maxay waxay aynu ballan qaadnay, haddana waan qabaa. Dhaqaalihii intii hore waa u libnaaday, waana loo dadaalay. Waxa kale oo su'aalaha aqoonyahanka gobolka Togdheer ka jawaabay waxyaabihii iyaga ka khuseeyey wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, waxbarashada, beeraha, caafimaadka iyo qorsheynta qaranka. Dayrtii dhaweyto iyo guugan aynu soo galnay, guu wanaagsan baynu helnay. Guugii aynu helnay wuxuu ahaa March buu inoo bilaabmay, waxaanu ku dhammaaday. Waa kaa weli inoo daayay dayrtiisu gudbisay ama karantii gobolada Galbeedka way isgaadheen, waayo wax soo saarkii korba u kacay. Kaarka
horta dhamaan goboladu uu ka wada furan yahay halkan burco uu idin yaalaa ergaabo uu yaalaa berbero uu yaalaa waxa way weynu adkaynaa kaarka waana laynagu aamaanay adduunyada inaynu kaarka in kaarkeena sidaa u adkaynay kaarka marka burco laga galo waxa halka uu taagan yahay waxa weeye isla marka kaarka oo burco laga galo ama ceynaba laga galo ama ceregaaba laga galo isla markaasaa wuxuu yaalaa serverka wasaaradda isla markaasaa wuxuu yaalaa immigrationka marka waxaan sameynaa waan ururinaa burco looma qofkii isagu iskii u doonaya waa meeshiisa inuu u tago laakiin daruuriyad loogu tagaa Hargeysa ma yaalo kaararka markaan muddo ururino burco muddo ururino ceregaabo muddo ururino boorame ayaa system gaar ah ayaa nagu soo qaadnaa dabadeedna waxa loo keenaa gobolkooda laba dooxo oo ka soo bilaabma buurta sheekh isku xidhkeeda ilaa iyo gacan libax wajahada isku xidhan ayaa waxaa lagu wadaa daraaso daraasadaas waxa weeye qaab wax soo saar badan looga sameyn lahaa xoolo badanna loogu beeri loogu abuuri lahaa hay-aduhu dalka aada buu joogaan gobolka tirir aada buu joogaan gobolada way joogaan togdheerna waxay ka mid ahayd gobolada ugu xoog badan leh ee ay joogaan hay-aduhu kana shaqeeyaan